iyadoo ay la xidhiidho hadalkii dhowaan wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhiska iyo guriyeenta uu ka sheegay warbaahinta ee ku taxalluqay diiwaangelinta hantida qaranka ayaa koox isugu jirta injineero iyo khuburo kale isla markaana ka socda wasaaraddaasi safar shaqo ku soo gaadheen maanta magaalada Saylac ee xarun goboleedka Salal. mas-uuliintani ayaa isla saaka ka bilaabay shaqadii ay u socdeen gudaha magaalada Saylac taasi oo ahayd diiwaangelinta hantida dawladda iyagoo intaasi ka horna la kulmay barasaabka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac waxaana warbixin ka siiyay ujeedada safarkooda suduwaha wasaaraddaasi ee gobolkani Salal injineer Barkhad Xasan Xadi iyo sidoo kale injineer Shukri Mukhtaar Xasan oo iyadu ah madaxa wata tiimkaasi inaan tirakoobno sidii madaxweynaha qaranku uu sheegay mudane Muuse Biixi Cabdi inaan tirakoobno hantida qaranka ee ummadda wada leedahay ayaan u soconaa maasha Allah si fiican bay noo soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta gobolka Saylac gaar ahaan barasaabka gobolka maayirka maasha Allah safar aad u fiican buu ahaa walow magaalada kuleel nagu tahay alxamdulillah haddana si fiican baan noo soo dhaweeyay dhanka kale waxaa halkaasi si hufan ugu mahad celiyay mas'uuliintani duqa degmada Saylac ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi mudane Saacad Daahir Cigar Riiraash iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal mudane Mawlid Maxamed Nuur saacadda laga bilaabo shaqadiini waa umad banaantiin waana qabsanaysaan hadii Ilaahay yiraahdo degmadu waxay ka kooban tahay meelo badan Saylac ilaa loo yacdo ilaa iyo muxuu ahaay gaasha habaas ma xarad badhe intaas oo dhan dhinaca kale waa ilaa iyo Sheekh Waare Fiqi Aadan runtii waa degmo aad u ballaaran anigu ka gudoomiye ahaan waxaan maanta inaan idin furata afarta degmo gobolka koobayahay gobolku afar degmo ka koobay afarta degmo inaad shaqooyinkiina uga wadataan si xor ah ayaan maanta halkan way adag tahay in shaqada inta la qabto oo maalmo kooban lagu qabto laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay idin fududeeyo maadaama uu gobolkuna gobolada ka duwan yahay oo gobolka kale oo jidkiisuna rafaad yahay gaadiidkiisuna rafaad yahay geesta kale injineer Xamse iyo injineer Ismaaciil oo kamid ahaa kooxdani khuburada ah ayaa waxa ay sheegeen sida tan qadaad bisi fiican lagu socotaa injineero fiican oo wada shaqeynaa injineer Xamsaan hay Ismaaciil si fiican oo socotaa daatadii ugu horeysay dawladdu ay registration ay bixisay weeyaan gaar ahaan Salal waxaan joognaa maanta Saylac waxaanu diiwaangelinaynaa hantida maguurtada ee qaranka sida lagu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi Maxamed Cawaale Daahir on Cable TV Saylac.